واي غير علي انا انسان هذا كوره لي ما انا جوي لكن ان دوينها الصوماليه يكون المجاله من يابس اد يا اد اوماتنتي سو دوين خاليه او اتسن مدنها غاريسا كاوني هونربل شكرا غوري ان سيدا اوكسونتين ومدنها the whole county ما فافي دوجيس سنترال نو the whole county ليبوي ان هبسويني ايجارا فافي غاريسا انت صدام بحكوميسا ساسو وغير ان هونربو شكرا غوري هذا هلكن باكو اركان لكن the floor of the parliament ايضا تعالوا لي مين اركان marka waxaad ogaatiin gabar very tough way the first day of the swearing in of the ceremony speakers and public gallery masarna kor ayadana hoos lagu dhaarinay it was last year I mean last year March habeenkan galay subaxeed la dhaari marka waxaad ogaatan waa gabar very tough the day la dhaariyay the same day modana kasto waqti baa la siinay ku qaad immediately kambenki ay ku wareegaysay waxa sheegaysay dhal halkii baarlamaankii ba ka sheegay she is the only member of parliament in Kenya who immediately put on the floor of the parliament what she was intending to do waxaan idin sheegay inay tahay gabar very brief she is very brief the official opening of the parliament or compound the compound of the parliament of usubine areya such that day she can remember very well waxay maaday madaxweynaha iyo madaxweyne ku xogeenka iyo dhamaan wadanka kenya dadka xukuma oo dhan guess what madaxweyne ku xogeenka dadka salaamay members of parliament afar boqol oo dhan baa ku degay she said why is the vice president only saying hello to the male she is very brief and immediately wuu ka soo leexday aniga la joogna wuuna salaamay so you have to know she is very tough very brief thank you very much honorable shukran gure last farqahan waxa ka xiraa fariin marka wadanka tirtay number one unity second horumar labada hadii la helin wadanka meel ma gaaray horumar waxaa lagu gaari karaa in united la yahay oo dadka maaragtay ay mid noqdaan marka members of parliament the governor county representative waa in la fariisto dadka midnimada laga teliyo oo loo shaqeeyo dadka ilaa shaqaalaha saas uu ogaan salaam alaykum wa rahmatullahi